weerar toogan shoo qasaare dhaliyay oo ka dhacay dalka Norway. Shiinaha iyo Mareykanka oo dagaal ku dhexmari gaaray jasiiradda Taiwan. Hamas oo xulufaysanaysa Hezbollah kana hortagaysa isbahaysiga Khaliijka iyo Israa'il. Iyo Turkiga oo dagaal ku qaadi karaya Greega kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii labada waddan lagu dhexdhexaadinayay. Nabad ay daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka muuqaalka dunida. Wadahan oo kale aad nooga barateen, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro si share garee saaxiibadiina la wadaaga. Laba qof ayaa ku dhintay 19 kalena way ku dhaawacmeen toogasho habeenkii Sabtida ahayd ka dhacday bartamaha magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway sida booliska waddankaasi xaqiijiyeen. Booliisku waxay intaa ku dareen in toogashadu ay ka dhacday meel u dhow baar ku yaalla caasimadda, waxaana ay sheegeen inay u qabteen qof looga shakisan yahay falkan, halka warbaahinta dalka Norway ay sheegtay inay jiraan 3 goobood oo faldambiyeedyo ay ka dhaceen. Madaxa howlgallada booliiska Tore Barstad ayaa wargeyska Even Posten isagu u sheegay in toogashada ay ka dhacday goob lagu magacaabo London Pub, waana goob caan oo ay ku nool yihiin dadka loo yaqaano LGBT-ga, kuwaasoo ku sugnaa bartamaha Oslo ee dalka Norway. Toogashada ayaa gaartay goob u dhow naadiga iyo wada saarnayd, halkaasoo lagu qabtay ninka la tuunsan yahay iyo dhowr qof oo kale. Laba qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen rasaasta, waxaana jira dhowr dhaawac oo halis ah, yiri booliska. Shabakadda guud ee Norway NRK ayaa iyaduna waxay tiri 10 qof ayaa helay gargaar degdeg ah, 3 qof ayaa si xun u dhaawacantay, dhammaan cadeymuhuna waxay tilmaamayaan hal qof in weerarka uu geystay. Isla shabakadda oo xiganaysa saxaafiga caanka ee Olaf ayaa waxa uu sheegay inuu arkayay nin shan dad wata islamarkaana qori la soo baxaya markaana toogashada bilaabay. Booliska ayaa wax wara ka soo saarin faahfaahin kale, tusaale ninka da'diisa waxa uu yahay eedaysanaha la qabtay iyo weliba xitaa jinsiyadda asal ahaan uu ka soo jeedo, adoo tuhmanuhuna wax hadal uu isagu bixin islamarkaana boolisku aysan ogolaan. Booliska ayaa sidoo kale gurigiisa baaray iyagoo la sheegay inay soo qabteen laba hubo loo adeegsaday weerarka, sida shabakadda Barstad iyadu ay sheegtay. Marka la eego NRK, waxay sheegtay 3 goobood oo faldambiyadu ay ka dhaceen islamarkaana lama oga haddii ay isla xiriiraan weerarada iyo in kale. Sawirro ay daabaceen VG iyo weliba NRK iyo warbaahinta kale ee maxalliga ayaa lagu arkayay dadweyne fara badan oo isugu soo baxay afaafka hore ee baarka London. Waxaa sidoo kale joogay halkaasi booliiska iyo gawaarida gurmadka ciidamada sirdoonka. Helikobtero ayaa dul heehaabayay bartamaha magaalada Oslo, iyadoo guud ahaan la maqlayay dhawaaqa gawaarida gurmadka iyo weliba kambaleyska. Ilaa hadda si rasmi ah looma caddayn sababta ka dambeysa weerarka, balse booliiska Norway ayaa la sheegay dhacdadan inay ku baarayaan inay tahay mid argagixiso. Milatariga dalka Shiinaha ayaa sheegay duulimaad dhowaan ay sameeyeen ay ku kulmeen ciidamada badda Mareykanka oo ku socdaalaya marinbiyoodka Taiwan ay sababtay xasilooni darro gobolka, islamarkaana halis ay gelisay nabadda iyo xasiloonida. Shiinuhu wuxuu si adag uga soo horjeedaa ficilada Mareykanka. Ciidamadeennu waxay ku jiraan heegan sare, ayuu yidhi Colonel Shi Ying oo ah afhayeenka taliska bari ee milatariga Shiinaha. Shiinaha ayaa hore u sheegay inuu madax bannaan yahay islamarkaana awood u leeyahay marinbiyoodka Taiwan, halka Mareykanka iyo Taiwan ay caddeeyeen in marinbiyoodka uu yahay marin caalamiya. Maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa diiday sheegashada Shiinaha ee marinbiyoodka Taiwan, islamarkaana uu sheegay inaysan macquul ahayn. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay qayb ka mid ah biyaha caalamiga, isagoo xusay inay sii kordhayso walaaca mowqifka laga qabo Beijing ee horseedi kara caqabado badan marka la eego soo noqoshada xasilooni darrada ka dhex jirtay jasiiradda. Arrintan ayaa ku soo beegatay xilli Shiinaha uu soo bandhigay adeeggii saddexaad ee isagu markaasi xambaaraya diyaaradaha. Tallaabadan ayaa ah mid horumar weyn uu ku sameynayo ciidamadiisa, islamarkaana uu ku casriyeynayo. Waa mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn iyo dalka ugu badan ee la sheego inuu leeyahay dabaabado. Madaxa xafiiska siyaasadda Hamas, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya, ayaa weerar ku qaaday Israa'iil iyo xulafadeeda Khaliijka, isagoo sheegay inay abaabulayaan isbahaysi milatari oo looga soo horjeedo Iran, Xisbullah iyo Hamas. Haniya oo baryahanba booqasho ku joogay waddankaasi Lubnaan, caasimadiisa Beirut, ayaa dhowaan duray halganka Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku doonayaan inay kaga hortagaan Iran iyo xulafadeeda iyo kooxa Ikhwaanul Muslimiinka oo ay ku jirto ururka Hamas. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay isku xirka ka dhexeeya kooxaha muqaawamada iyo inaan loo ogolaan in Israa'iil inay isku ballaariso mandiqadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Lubnaan General Michel Aoun ayuu ku qaabilay qasriga Bacabda dhowaan, isla markaana waxa uu kala hadlay umuro dhowra.
waxa uu sheegay gumaysiga Israa'iil in si weyn ay uga soo horjeedaan isla markaana muslimiinta iyo masiixiyiintuba aysan u kala soconayn. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyay inuu garab taagan yahay Lubnaan isla markaana diidmadeeda cadowga Israa'iil, waxaana si weyn uga soo horjeestay kheyraadka Lubnaan ay sheeganayso Israa'iil, isagoo u rajeeyay Lubnaan amni xasilooni iyo midnimo dheeraada. Ciidamada Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen magaalo istaraatiiji ah oo lagu magacaabo Severodonetsk ee bariga dalka Ukraine, xilligaasi oo ciidamada Ukraine isaga baxeen magaaladaasi, halka 40 waddan ay Baarliin xalay uga raadinayaan dhibaatada dhanka cuntada ee caalamka ka jirta oo uga sii dartay dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Subaxnimadii hore ee Sabtida, wariyaha Al Jazeera ayaa waxa uu sheegay in 4 qarax uu ka maqlay bartamaha Mykolaiv ee koonfurta dalka Ukraine. Wariyuhu waxa uu intaa ku daray in barasaabka gobolka Logan Sergey Gadai uu sheegay in ciidamada Ukraine ee ku sugan Severodonetsk ay heleen amar ay isaga baxayaan islamarkaana dhufeysyo kale ay ku sugnaayeen ay faarujinayaan, iyadoo uusan cayimin jadwalka ka bixitaanka iyo inuu ku dhacay heshiis lala galay. In kale, Gadai ayaa intaa ku daray in ciidamada Ruushku ay duqeynayeen muddo ku dhow 4 bilood maalin kasta, waxaana uu sheegay 900% gurihii dadka ay deganaayeen gebi ahaanba inay burbureen. Ka bixitaanka Ukraine Severodonetsk waxay imaanaysaa duqeymo iyo dagaallo xoogan oo ka socday waqtiyadii ugu dambeeyey, kuwaasoo ciidamada Ruushku ay la galeen kooxaha iska caabinta Ukrainiyiinta iyo ciidamada dalkaasi. Kooxaha gooni ugoosadka Logansk ayaa sheegay in ciidamadoodu gacanta ku hayaan magaalooyinka Zolotoy iyo Goreski, iyagoo sheegay koonfur galbeed inay kaga beegan tahay Leshansk oo ku dhow Severodonetsk, iyo ciidamada Ukraine oo ay sheegeen in koonfurta magaaladaasi inay ka tirtireen. Taliska ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay u suurtagashay inay joojiyaan weerarada Ruushka, kaasoo ka geysanayo duuleedka koonfureed ee magaalada Leshansk, waxaana ay xaqiijiyeen ciidamadii weerarka soo qaaday in khasaare baan la gaarsiiyey isla markaana lagu qasbay dib inay u gurtaan, halka ciidamada Ruushka iyo xoogaga gooni ugoosadka weli ay isku dayaan inay go'doomiyaan magaaladaasi. Jimcihii, ciidamada Ruushka ayaa la wareegay magaalada Hersik. Turkiga waxa uu Rajabeel ka muujiyey mowqif ka soo baxay Midowga Yurub isagoo ku tilmaamay eex iyo mowqif gooni ah oo ka fog waaqica. Tani waxay ku timid bayaan lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga boggeeda rasmiga, kaasoo looga hadlay go'aamadii ka soo baxay shir madaxeedkii Midowga Yurub oo socday intii u dhaxaysay 23-24 bishii Juun. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa waxay sheegtay inaan la aqbali karin mowqifka Midowga Yurub ee isku dayay inuu sharciyeeyo fikradaha xaq jirka ee ka soo horjeeda sharciga caalamiga ee ku saabsan badda Mediterranean-ka. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga waxay sheegtay inaan la aqbali karin in Midowga Yurub uu isku dayo inuu sharciyeeyo fikradaha xaq jirka ee ka soo horjeeda shuruucda caalamiga ee ku saabsan bariga Mediterranean-ka ee badda Aegean. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Greek ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay wanaagsanayn, iyadoona Turkiga weli uu sii wado sheegashada dhul ballaaran oo badda Aegean, isla markaana uu sheegay siduu doono inuu ka yeesho xaq inuu u leeyahay waqti Greek ay diiday sheegashada Turkiga.